gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland shirmaake Axmed Maxamed Gelle ayaa maanta bangiga adduunka kala wareegay gaadiid loogu talagalay hay'adda shaqaalaha kulankani ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdullaahi Oobsiye wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabiye Tire wasiiru dawladda wasaaradda Gaashaandhigga Cabdiraxmaan iyo xubno ka mid ah shaqaalaha sare ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda Soomaaliland ugu horeenba waxa kulankani ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha shirmaake Gelle isagoo ka waramay muddadii uu xilka hay'adda hayay hay'abihi uu qabtay iyo tayeynta shaqaalaha laba arrimood oo waaweyn qodobka koobaad oo ah shirki ee muddadiiba mar u dhici jiray golaha ee sare ee dib u habaynta mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dawladda oo noo ku xogsiinaynay halkaan xaaladda ka soo bilownay halkay marayso iyo waxaanu yigsinayna qorshaha dhow iyo sidoo kale inaynu la wareegno ee gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay'adda shaqaalaha ama hay'adda dawliga oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dawladda inay goob iyo guri iyo gobolba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheena. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheena waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheena oo dhan u qabanno maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii goobjoogaha kulankani waxayna boogaadiyeen kulankani hay'adda shaqaalaha iyo doorka hoggaamineed ay ku leedahay bulshada dhexdeeda waxayna xuseen qiimaha uu mashruucan u leeyahay dalka Soomaaliland. Waxaan maraynaa hadda muxuu ahaa shirkeeni saaka inoo soo socday gabagabadiisii oo ah in aan kula wareegno gaadiidkii lagu soo fulinayay madax taabashada dib u habaynta shaqaalaha dawladda oo halkan horteena yaala oo ay noo wadaan tiimka World Bank oo hoggaaminayo Alex ay noo wadaan insha Allahu Ta'ala halkan imika waxaan muxuu ahaa kulay wareejintooda uun baanu u nimidna halkan iyo hay'adda shaqaalaha laguna fulinayo mashruuca tayeynta iyo madax taabashada ee shaqaalaha dawladda runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa World Bank gruupka ka socda Alex uu kow ka yahay caawimadanka faraha badan layna siiyaan ma aha mashruucan oo kaliya World Bank-u mashaariic fara badan oo kalena waddanka way ka wadaan oo dhinacyo badan leh waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa World Bank iyo shaqaalahoodaba iyo tiimka ka socdaba waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha oo aan mar labada ku celinaynaa gudoomiyaha da'da yar leh iyo hay'adda shaqaalaha shaqaalaheeda ku xigeenkeeda iyo maamulka kale commission kale ka hooseeya oo runtii tacab geliyay muddana daba socday mashruucan kana mira dhaliyay hay'adda shaqaalaha waa hay'ad ballaaran oo shaqo aan miyaysa gudoomiye shaqaalaha waa nin runtii u dhabaraaday oo ka soo baxay hawshan si fiican uga soo baxay gudaha Soomaaliya marka la eego waxaadka isaa boqolkiiba toddobaatan baa la yidhaahdaa waa dad dhalinyaro ah marka waxaa jira in madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Aadan inuu asiibay markuu sharmaarka uga dhigay madax hay'adda shaqaalaha dhinkiisa waxa isaguna kulankani ka hadlay madaxa mashruuca dib habaynta shaqaalaha dawladda gabagabadii kulankani ayaa waxa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha shirmaake Gelle ay bangiga adduunku gudoonsiiyeen abaalmarin nashaad farxaan cali star tv hargeysa